madaxweynaha puntland dhoctr cabdiweli maxamed cali gaasiyo wafdig o hogaaminaya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada garowe caasimada puntland madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaasiyo wafdigiisa oo hogaaminaya ayaa dib ugu laabtay magaalada garowe kadib markii uu soo gebagebeeyey safarkii ay ku joogeen dalka imaaraadka carabta madaxweynaha puntland ayaa madaxda wadamada isutagga imaaraadka carabta ay ka wada xaajoodeen kor uqaadista kaabayaasha dhaqaalaha puntlan iyo sidii loo dardergelin lahaa ganacsiga iyo xihiirka wanaagsan ee kala dhexeeya puntland imaaraadka caraabta madaxweynaha ayaa wafdigiisa waxaa garoonka magaalada garowe kusoo dhaweeyey mas-uliin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka puntland injineera cabdixakiin camey